dhalinyarada oo waxbarashada culuumta caafimaadka ka soo bartay waddanka dibadiisa ayaa magaalada Hargeysa ka sameeyay kulan bulshada lagaga wacyigelinayo cudurka coronavirus. Dhalinyaradan ayaa bulshada u faafayay qaababka kala duwan ee bulshada uga kaashaaman karaan cudurka coronavirus, arrintaas oo ay qayb la xalla ka tahay ilaalinta nadaafadda. Dr. Mubaarak Riix oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliland ayaa ugu horreyntii bulshada u faafayay siyaabaha kala duwan ee cudurkan lagaga hortagi karo. Dhalinyaradan ayaana bulshada u soo jeediyay talooyin dhaxal gala oo lagaga hortagi karo cudurka saafmareenka ee coronavirus. Marka ugu horreysa ee uu cudurka qaado waxa ka mid ah xumad. Xumada kala duwan oo xumadu midna way jabtaayo, marka ama qofku kara jabin yar cuno way jabtaa. Laakiin xumadani ma aha mid jabaysa, laba saddex bisho habeen way jabaysa. Mid jabaysa maaha, waa xumad aad iyo aad u xun weeyaan. Qofku marka temperaturekiisa la eegayo in badan baad aragtay meelaha iyadoo qof saa wax lagu qabanayo, waxa weeyaan temperatureku ilaa 38-37 ilaa 40 ayuu gaadhay, sida normalka caadigaana 36 ilaa wixii ka hooseeya weeyaan. Haddaba qofku waxa xanuunaysa cunaha, oo cunaha xanuunaya. Dabeetana marku qofkii fayras ka qaado xumad baa u horeysa. Wax astaana xumada markuu yeesho ay hoos u dhaadhacdo waxay tegaysaa waafiyaha oo loo yaqaano langaska. Haddaba xanuunkani wuxuu noqonayaa sidii neefta oo kale. Waad aragteen dadkeena badanka neefta ku dhacday, tibeyda ku dhacdo, kixdu way ku dhacdo. Daweynta oo intaana shaygu kuu soo gelin inaad halkiisii kaga hortagto. Hadday dhacdaana kolley sida doktorku sheegay, dee kolley waxa weeye masaa'ibu markay wareegayaan kolley inay cid saameyn ku yeeshaan laga yaaba, ina hawsha iyada ay bulsho ahaan waxa weeyaan ay doorkeeda ka qaadano. Dee qofkii hadday saameyn ku yeelato dadkii kala galaafane, isaguna siyaabihii iyo astaamihii marka isku arko, dee inuu bala waxa weeyaan shaybaarkeedii iyo ciddii dhakhaatiir ugu dhow inuu u gudbo oo arrintaa u gudbiyo. Qofkii la baaraya waayo ayaa muhiimaddu tahay. Qof kastoo isku arka astaamaha lasoo sheegay xanuunka, kow waa qofka ugu horreeya la baarayo, laba waxaa kaloo la baarayaa qofka looga shikisan yahay inuu la kulmay qof xanuunkii qaba. Labadaas waa labada qof horta ugu horreeya la baarayo. Noocyada shaybaadhka laga qaadayaa, kow waxaa ugu muhiimsan khaakhada amba qandhuufta, sababtu waxa weeyaan mar haddii baalkii ku dhacayo respiratory tract amba qaybta neefsashada ee cunaha neefsashada jirka, kowta laga qaadayaa waa candhuufta ama khaakhadaas. Ee u nugul xanuunka qof kasta uma dhimanaya maanta xanuunka. Xanuunkan waxa weeyaan sidii dureyga oo kale, maadaama iyo sidii dureyga oo kale dureyna intaasoo sanno waynu kusoo dhici jiray oo waynu naqaanay. Haddaba waxaa u dhintaa waxa weeyaan dadka xanuunada leh sida macaanka, dhiigkarka ama kansarada, dadka xanuunada wadnaha leh, isku soo wada duub dadka difaaca jirkoogu hooseeyo iyo dadka age-ka uu ka weyn yahay 5 iyo 6. Kaga hortegi karno sida asida. Asida waxaa la yidhaahdo oo dhan way dishaa fayraskan coronavirus. Lindadaantu waa asid, khalku waa asid. Kolley markaan basasha khudradda jarjarno ama cuntaynu karinno, fereyna lindadaantun kaga mayna si ay urta uga tagto. Haddaba sidaas la mid a ayuu xanuunkan lindadaantu ay kaga hortegisaa. Lindadaanta inay hooyooyinku guriga soo dhigaan, khalka guriga yaallo, waxaan xabasuda la yidhaah guriga taalo, in aynu joogtayno haddii aynu suuqa ka imano ama anyway ana meel meesha doontaa ha ahaatee aynu ka imano, inaan joogtayno inaan gacmaheena si joogta ay ugu yaraan 20 ilbiriqsi ilaa 30 ilbiriqsi aynu farxalka joogtayno, oo aynu meelo kala duwan oo gacanta ah faraha dhexdooda cidiyaha aynu si wanaagsan oo haboon u farxalka. Sheekh Maxamed Ismaaciil Libaax oo ka mid ah culimada Soomaaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay waxyaabaha ay diinta Islaamku ina farayso oo ay kow ka tahay farxalku. Caafimaadka saasa lagu dadaalay cuntadeenna inaan farxalano, intaynaan waxba cunin, marka aan cuntadii dhammaysanana inaan farxalano. Caalamka maanta inay inagu farxalka inayna baraan maaha, inay inagu barna ayay ahayd, waayo muslimku farxal maaha bal intuu usoo maray dahaarada eeg. Saa darteed walaalayaal in islaanna weeyey xanuunkanna waxaan uga dambaynaynaa dhakhaatiirta awaamirta ay na siinayaan. Xariirka wasaar telefishinka Star Hargeysa.